مناسبتاً ومدحوناها قرن كالصومالي لان مدنة أحمد محمد محمود سيلاني اوكو أبال مارينة يلبادن جيسي ايسر كالو كاترسان إذا مدى بليس كالصومالي لان اوردوان كاليوين او مغطي كاقاتي بدبادين تدد شعبا اوكو كومنا تدوبقوف او ايكوس او رغمدينة دادت او صوابي روووكي كدى قبلادة قلبيت كالصومالي لان غارهان اكو كدى اي دقمدى ديلا او كاترسان قبل كاودالايا كاقبسون تاي غاسرق مدحتويدة صومالي لان لبدا سركال او كلا محمد وعيسى لالي اوهورا ايو قطول لايدي درجادة حدق ايا مدحونا جمورياد سومالان او قطول حدق لاي كاسي او نغون ايا امي كاللاب حدق لاي حالك او مدحونا سومالان او ساقنا او قطول اي محمد علي بره اوهورا او سيتي درجادة لاب حدق لاي حدق كاسو امي كا او دل لاي حدق لاي لابدان سركالي مدحونا جمورياد سومالان مدانا احمد محمد محمود سيلاني او ابال مري اسلمركان او دل عسيي ايا كلاها محمد وعيسى salaale iyo maxamed ali barre kuwaas oo ku mutaystay darajooyinka iyo abaalmarintaasi kadib markii ay si geesinimo leh ay ugu gurmadeen shacabkooda kana badbaadiyeen dadadkaasi intii awoodood ahayd taliyaha ciidamada biliska Soomaaliland sareeya guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan oo halkaasii ka hadlay ayaa sharaxay sababaha loo dalacsiyay labadan sarkaal mudane madaxweyne marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo jeer ugu dhug nugu shahay ciidanka buliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo kuwa qaranka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaalilandba ay ku fadhiyaan ee ilaaliya nabadgelyadooda mudane madaxweyne waxa xusid mudan in 6 bisha afraad 2016 ka abaaro 6 magribno waxa daadad ku soo jabeen meherada ku yaala degmada Dila ee gobolka Awda waxa si geesinimo leh ugu gurmaday samarkada naftooda furay inay 7 qof oo isugu jira caruur iyo dad oo ay ka badbaadiyaan sarkaalka iyo sarkaal xigeenka hawshaas markii uu horeeyay mudane madaxweyne waxa galay sarkaal xigeenka oo ninka ay markaatiisay xidiglaha naftiisu huray caruurtu badbaadiyay geed buu saaray isagoo guriga kii ugu dambeeyay markuu saaray geedkii saaray ayaa isagii daad ku dhuftay isagii baa khatar galay rasiimanaag waxa wax Ilaahay looga mahadceliyaa uu badbaaday xidigluhu oo taliyaynka saldhiga diilana uu soo gurmado markii dambuu la daad gureeyay mudane madaxweyne waxa ciidanka buliiska sharaf weyn iyo qiimeyn u ah inaan koor keeno sarkaalka iyo sarkaal xigeenka hawshaasi badbaadinta ku guuleysay mudane maxamuud xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland ayaa talaabo geesinimo leh ku tilmaamay talaabadan ay qaadeen labada sarkaal waxaanu sheegay in ujeedada madaxweynaha Soomaaliland uu ka leeyahay ay tahay in la dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo ciid kasta oo la timaada waxa shacabka Soomaaliland ay ku farxaan labada sarkaal markii hore sarkaal iyo sarkaal xigeen bay ahayn maanta waa laba sarkaal maxamed wacays allaale iyo maxamed cali barre oo goobtan ku sugan falkii geesinimada lahaa ee ay ka geysteen samata bixintii iyo gurmadkii daadkii ku soo jabay degmada Dila taas oo ahayd mas-uuliyad iyo isxilqaan dheeraad ah iyagoo oo aanu jirin amar lagu siiyey inay daadkaa galaan iyo inay dadkaa samata bixiyaan waa go'aan geesinimo leh oo iyagu ay dadkoodii bulshadii ay amnigooda ka shaqeynayeen ay garashadoodu keentay arrintaa darteed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu go'aansaday inuu siiyo abaalgud iyo darajo labadaba inuu isugu daro taasoo lagu niyad gelinayo iyagana loogu abaalgudayo ciidamada kalena lagu maxaa guwaabinayo labadii bilood ee ugu dambeeyay marka dilka taliyaha laga tago waxaa ka dhacay dalka 5 dilba 6 dilba ka dhacay 6 dilba ka dhacay 6da dil 4 kamidi hal week ayay dhaceen oo ah weekii ugu dambeeyay ayaa 4 kamidi dhacay 6da dil 5 ayay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga sunnaha nolosha ku jirta in la isdilo 5ta 4ta dil u dambeeyay 4tiiba gacanta lagu dhigay labadii horena mid baa baxsan waxaan ku hambalyeynaynaa taliyaha iyo ciidamada amniga ee kala duwan gobollada kala duwan jooga dhammaan sidaa geesinimada leh arrimaha uga qayb qaateen siday amniga dadka u sugayaan dadkaana waxa la horkeeni doonaa gacan ku dhiglayaasha cadaaladda iyo garsoor madax bannaan ciidamada geesiyaasha ee hawlaha fuliyay taliyuhu ka warramayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagana wuxuu gudoomiyey
inuu abaalgudsiiyo ciidamadii howlgalada fuliyay dhammaantoodba si niyadooda loo dhiso muxuu ahay ciidamada guud ahaan niyadooda loo dhiso. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanye ayaa hambalyeeyay labadaasi sarkaal iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, kaasu oo sheegay inay ku faanayaan wanaag kasta iyo geesinimo kasta oo ay la yimaadaan ciidamada Soomaaliland. aad iyo aad baan waadi hambalyeynayaa hawsha fiicanaa gurateen hawsha qarana gurateen aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa ilaa waxaa idinka jisaasiya ayaan leeyahay, waan idinku faananaa ilaa idinka jisaasiya. Talaabadan uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku dalaasiyey kuna abaalmariyey labadan sarkaal ayaa ah mid kor u qaadi doonta niyadda ciidamada iyo shaqada qaranka ee ay shacabkooda u hayaan, waxaana tusaale fiican ay u tahay in la dhiirigeliyo markasta saraakiisha iyo askarta kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan kuwa la yimaada dadaal iyo daacadnimo dheeriya. Axmed Sakidaan Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.